madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magacaabay safiiro, safiir ku xigeeno, qunsulo guud iyo wakiilo cusub oo dalkiisa u fadhiisan doona wadamada la saaxiibka ah. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu Soomaaliland u soo magacaabay qunsul guud ah kaas oo fadhiisan doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Qunsulka guud ee dalka Kenya u joogi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa loo magacaabay Benson Mwaliko oo horena u ahaan jiray wakiilka dalkaasi u jooga Soomaaliland. Bishii September ee sanadkii 2022 ayaa Benson Mwaliko loo magacaabay wakiilka xafiiska dowladda Kenya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Soomaaliland iyo Kenya ayaa waxaa hore ugu bilowday xiriir cusub ah kadib markii labada madaxweyne ee Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi iyo Uhuru Kenyatta ay kala saxeen heshiisyo cusub oo ay ugu waaweynayeen iskaashiga labada dal ee dhinacyada siyaasadda iyo kaabayaasha kale. Dalacsiinta xafiiska dowladda Kenya ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa tallaabo cusub oo ay Soomaaliland ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda xilli isbeddelo waaweyn ka socdaana dalalka ku yaala Geeska Afrika. Sidoo kale Soomaaliland ayaa la filayaa iyana in ay dalacsiiso wakiilkooda u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyadoo la gaadhsiinayo heerka qunsulka guud ee Soomaaliland u joogi doona wadanka Kenya.